gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka Banaadir mudane Axmed Cadow Axmed Daaci oo maanta kulan la qaatay odayaasha ku nool mid ka mid ah deegaanada deegaanka Jasiire ee duuleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulkoodu ay ku guuleysteen sidii looga hortagi lahaa dad la sheegay in ay boob ku hayaan dhulka deegaankaasi. Mudane Axmed Daaci waxa uu sidoo kale tilmaamay in odayaasha deegaankaasi oo ka mid ah deegaanada hoostaga deegaanka Jasiire ay cabashadooda maamulka u soo gudbiyeen, islamarkaana ay xaq u leeyihiin in waxa ay ka cabanayaan oo maamulku wax ka qabto maadaama deegaanadaas maamulka uu gacanta ku hayo ammaankooda islamarkaasna uu ka hortago kooxaha dhibaatooyinka wada halkaasi. Waxay cabasho ka muujiyeen dad waraaqo wata bajow mitir socda ee dhulka deegaan Maduuri cabiraya anaya ka warqabeen unba soo gelaya arrintaasay maamulka amba anaga gudoomiyaha degmada wadajir ah deegaankan abnigiisa laygu og yahay ayay ahaayeen iga cabanayeen iga sheeganayeen annaguna haqaan u leenahay inay iyagu wax qawdaan haqay u leeyihiin annaguna dadku wayna soo maraan laakiin qof dokumenti aan haysdaaltira inaan annagu celinno waajibaadkayna maahan laakiin qofku hadday been waddo ambay dhul islaameed inay soo gasho rabtana iyadana dhulkii dadkay lahaayaa laga rabaa inay iyac ka dhahdaan inay dadkaas u been wataana iyo maamulka soo gaarsiiyeen inkuna xaq ay u leeyihiin marka arrimadaasaan ka hadlaynay waana lagu heshiiyey wax barobaleen muhuun hadda ma jiraan laakiin culaysyo uu kala soo gudboonaaday waad ogtahay dadkii dhulka alle ku diray nin leh ewelow rabiyo inuu badsado rabaa nimaan lahaynuna inuu qaato rabaa marka arrimadaasay ka cabanayeen ma garato marka waana laga heshiiyey wixii annaga iyagana quseeya marka cidii kale wax culaysa wadana inaan ka wada fuujignaano ayaan ku ballanay ma garato. Sidoo kale mid ka mid ah odayaasha deegaanka uu gudoomiyuhu maanta socdaalka ku tagay ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo sheeganaysa in ay dhulkaasi ay dhulka iibsatay in looga baahan yahay in waraaqo caddeyn ah ay kala timaado maamulka degmada wadajir si loo xaqiijiyo waxa ay doonayaan si looga fogaado kooxaha maalmihii ugu dambeeyey dhibaato ka wada halkaasi oo sheeganaya inay dhul halkaasi ka iibsadeen taas oo u sheegay inay been abuur noqotay kadibna halkaasi dad badan oo shacab ah ay dhulkoodii ay ku boobeen. Gudoomiyaha anaka u yirnay waana noo yimid oo waa mahadsan yahay imaatinkiisana aadan uga mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol meeshaana asaga yaa qaabishan ilaahay ka sukoow abnigiisana wuxuu yahay boqolkiiba boqol waaye dadka meesha degan cidda u dhalaysa u dhashay waa ku qanacsanahay degmadana waa ku qanacsantahay deegaankana waa ku qanacsan yahay inta nala deganna waa ku qanacsan tahay waxaan leenahay dadka marka dadka isku diraayo amba madufikada wato amba goof nin leh inuu xoog ku abirta rabo gudoomiyaha waxaan u sheegaynaa inuu nimankaas haddaan aragno inaan leenahay abniga soo mara hadday abniga soo mari waayaanay noo yimaadiina waxayna waa ka dhacsaynaa laakiin ma rabno inaan balaay iyo buuq abuurno. Dadka deegaankaasi ku dhaqan sidoo kale waxay ka hadleen ammaanka deegaankaasi waxayna tilmaameen in ciidamada ammaanka ee degmada wadajir ay maalin iyo habeenba halkaasi roondo ay ka hayaan taasna ay keentay in dhammaan deegaanadaasi hoostaga deegaanka Jasiire uu noqdo mid ammaan ah oo dadka shacabka ay si nabadgelya kugu noolaadaan. Ugu dambeyntii maamulka degmada Wadajir waxa uu sheegay in degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ay yeelatay gaari dabdamis ah kaasoo loogu talagalay in haddii musiibo la xiriirta dhinaca dabka ah ee degmadaasi ka kacdo wax looga qabto. Cabdimaxamed Xuseen Abtidoon, Telefishinka Qaranka Muqdisho.